kulanti waa aan daawadayaal halkani waa shabeel latifi barnaamijku waa diiradda shabeel waxaan ahay abdacaasar guuleed qodobada xilligan barnaamijka diiradda shabeel aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dastuurka dowladda soomaaliya ayaa maanta waxa uu daafuray kulan howlwadeen looga hadlayay qaabka kheyraadka dalka iyo weliba awoodaha loo baahin lahaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka soomaaliyeedna gobolka gedo waxa uu kormeer uu maalmahan uu ku marayay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kula dardaarmay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee howlaha amni sugidda ay ka qayb qaataan boqol konton iyo laba milyan oo caruur ah ayaa la leeyahay adduunka oo dhan waa ay ka shaqeeyaan haddaba soomaaliya waa sidee xaaladda caruurta soomaaliyeed ee xilligan shaqeeya qaar ka mid a caruurta soomaaliyeed ee iyagu howlaha adag ka qabta muqdisho ayaa shabeel la kulantay warbixin iyo wareysiyo ayaynu kaga helnaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa waxa uu digniin u diray ciidanka xoogga dalka soomaaliya isagoona uga digay inaysan ka qayb qaadan karin dirirta iyo weliba arrimaha beelaha qodobada iyo qodobo kale ayaa diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan iyo weliba afar dakakii saac ee lasoo dhaafa waxyaabihii ka dhacay soomaaliya haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waa hagaag indhaawadayaal haddii aan ku bilaabo barnaamijka diiradda shabeelle taliska ciidanka midug afrika amisom ayaa waxa ay kulan ka yeelanayaan qaabka ugu habboon ee ciidanka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa amisom loo sii kordhin lahaa taliyaasha ciidamada amisom ee ku sugan soomaaliya ayaa kulan ay ka yeelanayaan looga hadlay qorshaha dhimista ciidanka amisom taas oo ay soo jeedisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay kulankan oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa lagu raadinayaa in taliyaasha dalalka ciidamada ay ka joogaan soomaaliya ay isku waafaqaan arrimaha la xiriira howlgalka soomaaliya ka soconaya taliyaasha amisom ee beesha caalamka iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka qayb galay kulanka oo xoogga lagu saarayay xaaladda ammaanka dalka soomaaliya taliyaha ciidanka amisom jenaraal kibaku yilma ayaa waxa uu sheegay in kulanka lagu darsayay xaaladda ammaanka dalka iyo qaabka loo wajahayo xilligaana jenaraal temego ayaa waxa uu soo jeediyey taliyaasha kale inay la yimaadaan istaraatiijiyadda howlaha mustaqbalka ayna isku raacaan in la dhimo ciidamada iyadana wax loo dhimayana ay tahay guulihii hore loo gaaray taliyaha ayaa kula dardaarmay dhammaan ciidanka amisom ee hadda sugan in lasii dhimo maadaama uu yidhi hadda howlgalkii aan u nimid soomaaliya waa uu sii ilaanayaa waxa uuna sheegay in hadda ciidamada amisom ay guulo waaweyn ka gaareen nabadgelyada iyo soo celidda amniga dalka weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wasiirka arrimaha dastuurka dowladda federaalka soomaaliya mudane saalax axmed jaamac ayaa maanta waxa uu magaalada muqdisho ka daafuray kulamo howlale looga doodayo arrimaha baahinta awoodaha iyo kheyraadka dalka iyo sida wasaaradda dastuurka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya ee maamul goboleedyada ay kheyraadka u wadaagi lahaayeen waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in habka maaliyadda ee federaalka kuwaas oo lafdhabar u ah buu yidhi dhammaystirka dastuurka dalka soomaaliyeed maadaama dastuurka uu qabo qaabka loo wadaagayo kheyraadka dalka waxa uuna kulankan looga hadlayay qaabka ugu habboon ee loo qaybsan karo bismi illaahi raxmaan raxiim waad salaaman tahay barhada warbaahintu maanta halkan waxaa nooga furmay
bilowgii shirar isdaba jooga oo shaqo waa shirar shaqo kulan hawleedii weeye waanu la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka oo noo socon doona muddada labada week ee soo socda kulamadaas oo aan wasaarad walba iyo hay'ad walba kula kulmi doono ayaa waxaanu ku soo dhaandhirinaynaa aragtiyaha kala duwan khaasatan marka la eego xagga dabiibista dastuurka mowduucyada kala duwan aanu ka hadlayna waxaa ka mid ah awood qaybsiga iyo jaangooynta doorarka kala duwan ee ay kala yeelanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ahamiyadda kulankan marka ay leeyihiin waxa weeye in la helo aragti wada socota oo dowladda federaalku ay leedahay markay noqoto xagga siyaasadaha kala duwan maamulka iyo maaraynta howlaha qaranka waxaanu ku rajo weynahay shaqooyin wacan oo soo qabsoomay ilaa iyo hadda sida shaqada laga soo qabtay hannaanka cadaaladda shaqada laga soo qabtay hannaanka bilayska shaqooyin ballaaran oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka soo qabatay wadwadaagga iyo howlahaasoo dhan inta aanu isla meel dhigno in kabacdi aanu safaro u bixi doonno aanu maamul goboleedyada ku tegi doonno oo iyana la wadaagi doonno afkaarta iyo mabaadiida asaasiga ee la rabo dastuurka inay galaan iyana ay wax naga oran doonaan bacdina madaxda qaranku halka intay ka wada xaajooto ay ku soo idlaan doonto arrinta dabayogista dastuurka oo in muddo ah dadka soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen markaa shaqo ballaaran baa noo socota oo waxtar leh oo aanu hay-ad walba oo dowladda ah maadaama hay-adaha wasaaraduhu ay noogu aqoon roon yihiin arrimaha ay maalin walba gacanta ku hayaan iyagu inaanu taladoodana dhageysanona baan rabnaa oo dalkan barnaamijkiisa awood qaybsiga iyo federaaleynta la taafo geliyo oo laysla meel dhigo sida loo maamulayo shaqo walba oo dowladdu ay hayso iyo doorarka ay kala qaadanayaan wasaaradda federaalka ama hay-adda federaalka ah iyo hay-adaha dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah awoodaha qaar waxay noqon doonaan awoodo sida haddaba dastuurku u cayimayo ay dowladda federaalku khaas u lahaan doonto sida difaaca arrimaha aviationka oo kale arrimaha ciraaqaadka arrimaha dibadda oo kale arrimaha la xiriira immigrationka iyo howlaha socdaalka waa howlo u khaasa dowladaha federaalka ah awoodo kale baa jiri doona oo hirgelintooda iyo taabagelintooda ay dowladaha xubinta ka iyo dowladda federaalku qaban doonaan adeegyada bulshada ayaa ka mid ah daryeelka bulshada ayaa ka mid ah arrinta dabiyada iyo environmentka maan laga hadlayo kale labada heerba ay ka wada shaqaynayaan marka awooduhu waxay u kala bixi doonaan kuwo khaas u noqonaya dowladda federaalka kuwo la wadaagayo laga wada shaqaynayo oo by nature bacaynkaasi xaaladdu rusaa tahay iyo kuwo khaas u noqonaya maamul goboleedyada marka waa halka ubucdii dastuurka ayaanu diiradda saaraynaa insha allahu tacaala waxaasoo daraalayna waxay isugu soo idlaan doonaan dhowaan inaanu qaban doono bambax golaha wasiirada ah bambaxaas oo khaasatan dastuurka iyo dib eegistiisa lagu eegayo sida ra-iisul wasaaruhu uu amray bambaxa markaa la qabto aragti dhiilitiran oo cilmi ku dhisan oo golaha wasiirada uu wada xambaarsan yahay baa ka soo baxaysa kabacdina wada xaajoodkii iyo soo dhammaystirkii dastuurka ee lala gelayay maamul goboleedyada iyo danayaasha kala duwan ayaa iyana halkaa ku soo idlaan doonta waxaa kaloo barnaamijyadan farsamada ah kulamadan waa kulamo farsamo oo shaqo barbar socda wacyigelinta bulshada oo sidaad ogtihiin shalay iyo daraad ah aan wax ka qabanaynay waxaa iyana barbar socon doona la tashiyo gobollada aanu kula tegayno oo aanaan dowladaha iyo hay-adaha dawliga un lasoo tashanayn iyo hoggaankii aanu bulsho weynta ku dhaqan deegaanada soomaaliyeed lasoo tashan doono hawshaas ayaan markaa maanta halkan u joognaa waa mahadsantihin kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane saalax axmed jaamac oo maanta daah furaya kulan looga hadlayay falanqaynta iyo qaabka ugu habboon ee jaangooynta kheyraadka dalka iyo weliba qaabka ugu habeen ee dastuurka dalka iyo weliba habqaybsiga kheyraadka dalka ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka soomaaliya u qaybsan karaan kheyraadka kulankaas ayaa looga doodayay qaabka ugu habboon ee dastuurka lagu qori karo weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle qodobo dhowr ay noo soo socday ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo digniin adag loo diray
warbixinadii ugu dambeeyay qaramada midoobay soo saartay ayaa waxay tilmaamayaan in 152 milyan oo caruur ah oo adduunka dunida dhaafeed ku nool in hadda ay shaqeeyaan taas oo dugsi la'aan ku dhacday isla markaana aanay waxbarin caruurtaasi sida ay sheegtay warbixintu waxa ay soo saartay in shaqada caruurta ay tahay mid aad u sareysa lambarka ama tirada marka loo barbardhigo kuwa aan shaqeyn Soomaali waxa ay ka mid tahay dalalka caruurta inta badan ay ka shaqeeyaan isla markaana ay xoogsi tagaan suuqyada si aan wax badan uga aagaano ayaa Shabeelle waxa ay la kulantay Abuukar Cabduqaadir iyo Cilmi Cabduqaadir oo labaduba ah laba wiil oo dhalinyaro ah caruurna ah kuwaasi oo shaqeeya isla markaana ka shaqeeya suuqa degmada Xamarweyne gaar ahaan suuqa Malaayga wariyeena Maxamed Ciise Koona ayaa la kulmay labadan caruur isla markaana waxa uu kala sheekaystay qaabkay u shaqeeyaan maadaama ay yihiin caruur loona talagalay in xilligan ay shaqeeyaan balse waxa ay sheegeen in ay bilaabeen shaqadan kadib markii qoysaska ay ka soo jeedaan ay yihiin kuwa danyar ah isla markaana awoodin nolosha inteeda kale isla markaana iyagu kaliya ay yihiin kuwa nolosha u soo dhiciya Abuukar oo ka mid ah caruurtan ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha uu shaqada ka helo qarsaadka yar inuu isaga dabeero waxbarashada xilliyada qaar uu waxbarto haddana la daawada wareysiga aan la yeelanay labadan walaala ee caruurta ah waa Abuukar Cabduqaadir iyo weliba Cilmi Cabduqaadir intan ka shaqeysta hooyaday aabbeyaan u shaqeeya bal sharaxaad naga siiyo subax meeqa saac soo gasha meeqa saac baxda loo waran mukhrubkiyan baxa iraabti aan lahaa maxaa ku soo gala lacag umsab soo gala maalintii hadaas $5 ام $4 ام $6 اوكي واخبرش ما حاب اسوي ويسا برش ما لو غدايه تك ما لو غدايه ما لو ويدي ها انا ويدي ابي ان لعب كتورتا كيا عمر جبي جوا هذيك حق ما تبر شغال لو شرح مكانك هاك شيخيا لعنينك يا ولد شغال عقدي سو قشا اوتي ابي اسمع waalid ka weyn mid jiraa ilmo waa ka weyn waalid ku shaqeeyay jiray mise aad ugu weyn hala hala jiro halkaas la hor soo waa halkaas la hor soo waa ana oo shaqeeyay cidda oo shaqeeyay markaa ay barseey wax soo gelsan oo ma shaqeeyay markaa cidda qaala soo gelsan idaa lacag ma keysiyo lacag iiga lambadood u tuuraa bis waalid kulimo ku dhay wax baro oo yaani shaqada iska dhaaf wax baro ama adoo shaqeynaya yaani wax baro oo yaani iskool aad shaqeynaya aad ku dhahayn misa walayn waa dhii jir iska lablan beri iska dhaaf waa dhigta xasiga dhaaf yaa inta ay goormaa dhiga taabal xilliga noo sheeg duulti asinti wax suuxali هذا هو شقيله زي قسمه هذه توائي بالي صدق اوكي والد كاجا قد كان ما هو شقيم سعد لا هو شقيم انا هو شقيم انا يولالتي يا انا يولالتي هذه كاجا اوكي مركا حاجه عشاء مستقبل حاجه عشاء نجي دعسي aan kuwaasina waxay ahaayeen labadaasi walaalo ah waa Abuukar Cabduqaadir iyo waliba Cilmi Cabduqaadir oo ah laba wiil oo caruur ah oo dhalinyaro ah isla markaana aad u daayar waxayna bijiye ku iibiyaan kawaanka Malaayga eegon u shaqeeyay qoysaskooda sida aad daawanayseen bawareysigaasi uu la yeeshay wariyeena Maxamed Ciise Koona waxay ka hadlaysaa duruufta caruurta Soomaaliyeed ee kuwaasato caalamka inaga hore u soo sheegnay in 152 milyan oo caruur adduunka ku nool in hadda ay shaqeeyaan walaakiin daawada weli waxa daawanaysan barnaamijka dirada Shabeelle
تليها عيدن كلوكتا حوق دالك الصماليا جرنال عبد الحميد محمد درر ايا وحاو مالمين صوضع في كورمير كومرا يسلق يدا يوليبا قوبها عيدن حوق دالك كله هنا قبل كجدو هدبا وحاو بلان قادة ان عيدن كا هلي دونان سيدا اغو داقسيها بادن اقاب كا اوباهيهين مهمد دوا حوق دالك عيدن حوق دالك الصماليا انقلنا وحاو الشيغة ان لو باهي عيدن كا حوق دالك الصماليات إن سيلا بجباران تقالك كل جيران الشباب آد بي إفرح تقلني ساينا المانتا وكل سوي استاوه وأنو سفيا عن سكو حوق وريسانو عن الكوحة أكسي قنتهين يدو عن أول بهيي والبحنة دي نتشوك تدا يقابك أتين يسيدا آد مارتي إنو شيرين تبانو وغا هدنا فرحاد وحي إيه سمين ساينا سود الاستاجو مرحلة ده كتير حقيقة دي أما أنتين وياك بدت أما أنتون إسكما إيمان أنت عيدن باكرة أنت أورو باكرة أنت جوتا كتير سومالي دو كل واس وده حنوكت أفول با يعيدن والباء ملتشو وح وياي والي غنا أما أنت إن مركب واحد أنت عن نوع بدن تاعي إنه وسوق عاري سام تريا شنو عن سوق عارسين أما ريبوتر سام كويلين عن سوق عارسين أما مركب أوبريشن قادس أنا الله سبحانه هنا تهين كسيال إسكوفيلان وعدو وسن هنغريين كرين كل سولين إسكو قبلا تام مركب مجا وحد كلاسي من تهين وهدات في عناتين و أدي سياسي قرن كتيهين ودلكي أن هدى تشوغنو أن نبادة كومرين نددكي سوهر سيدة إن نبادة لجوغة تيهين أما أنت عيدن كحوق دلكو ربي كرعيس هدي الحمان الله إذن وحا كحمات عيدن كحوق دلكو ربي كرعيس مركا هالكي غف وعيدن كحوق دلكا بيش أو تشوغو وحا أويا يوحلو ذاقيا لورن ميوا هبل لورن ميوا رير هبل يوها وعيدن ملتري حيك تسيا ونو كافر تسيا قالات عو سمي وعا سمي وميلتري شعب كمركا سمي سكورم يا ويبل يوها وحي وحا سمي سكري ميلتري يوا ميلتري ونو اللغة بستمر هداو هناك سنتين ولا قاسوا وذكاري يا وحا سمي عيدا كا سمي وحا مركا ربا إنا ذهو لها آذ هايسان وعيدا نمضا ودل شعيلكا وجسني ماذا كتشفته وهالك أنت تكلوا ويسان تدبات كيلومتر أدوت تجسان عدوه ووحن لله وكرن تاريخ دون حسيس أنا وأوج هنا يبقى هي بدن شلان هدنا عن رجينا يوم أنتنا عن سراكيشة سارينا إذا كنت سكالنا عن رتينا كشيء قدونا الله أود له تو إدمه inaad heli doontaan agabka idin ka maqan ee aad ku hawlgelisaan hadii Allah uu qadaro qaybi ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle ayaa soo gaaray inaa akalana dowlad Soomaaliya ayaa waxa ay digniin u dirtay ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwana gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed Jan Liiban Cali Yaro ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay saraakiisha iyo askarta ciidanka ee xaaran ay ka taa in ka qayb qaataan arimaha qabiilka arimaha siyaasadda iyo arimaha urur iyo wixii la mid ah hadalkaan ayaa waxa uu ka sheegay gobolka gedo xilli uu kula kulmay ciidamada aad u fara badan shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waay ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno waxa waa sarkaalka iyo askariga waxa xaaraan ka ah in uu ka qayb galo shaqo qabiil inuu ka qayb galo wax la sheegay urur inuu ka qayb galo hool kasto siyaasad keenayso inuu ka qayb galo xaaran ay ka tahay ama sarkaal ha ahaado ama askari aad qofka maalintu qorto ciidan uu qorto ayaa waxa mamnuuc ka ah inuu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan marka waxa maqleen meelahan kama maqleen oo nuxu aan maqleenay saraakiisha iyo askarta waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb galin siyaasadaha meelahan ka socda adiga askari aad tahay shaqadaadu waxay tahay inaad amaanka asugto qof alaal qofkii la keeno waajibka ku saaran waxay tahay amaankaaga sug
إن عدوك أو ألسوا الدجال أنتي دول وشقد أتكسوا بالعوضي إن هذا ضيعن مسؤولية أنت سوا بس وحكى الله جامرو أما أنك سوق دولة عد الله عد يكين ستنا وعدكوا قصبان تاي إن الدولة أمريكا غاضب لك أنت عن أستاي أنت سوا وحان إذا كديجا يا أو إذا شجا يا أو أمرنا أي تاي إن هذا كقيب جلين وح شجنا أر أما قبيل ها هذا أما سياسة هنقته ممنوع أي إذا كتاي sababtaa qofka askari haduu sheegto dadka dhan u dhaxeeya marka dadka u dhaxeeyaa maxaa sameeyneysa waxaad sameeyneysaa qof kasto amaankiisa inaad sugto oo handaabka adiga aad masuulka aad ka tahay amaankiisa inaad sugto masuulid ay tahay marka waxaan leeyahay waxa digniin iga ah ama qof kasto meeshan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha naqdo oo naga maqan hala si gaarsiiyo inuu san qayb gal karin wax siyaasad sheegaraayo iyo wax qabiil garab la siinayo qabiil toofiq maskax lagu dadaliyo ilaan karasho wama buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi wama maskax lagu dadaliyo ilaan imika diyan igno qaybii ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle ayaan soo gaarnay maxkamad ku taala dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay xukun ku riday nin Soomaali ah oo ku adeesan barcadweynimo haakim federaali ah oo ku sugan gobolka Virginia dalkaasi Mareykanka ayaa diiday in dib loogu laabto xukun xabsi daayna oo lagu xukumay nin Soomaali ah oo lagu helay 2010kii in uu weeraray markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Mareykanka oo ku sugnaa xeebaha Afrika haakimka ayaa jimcihii ka soo saaray magaalada Norfolk go'aanka uu ku diiday sheegashada Maxamed Cabdi Jaamac ee ah in xukunkaasi laga noqdo isagoona sheegay in qareenadiisa aanay ku shaqeyn sidii la rabay Maxamed Cabdi Jaamac ayaa lagu xukumay xabsi daayn sanadkii 2016ka isagoo lagu helay burcadbadeednimo sanadkii hore ayuu dib u furay doodiisii isagoona sheegay in qareenadiisa ay ku guuldareysteen inay fahmaan shuruudaha ay xaqiiq ahaan loo soo bandhigay qawaaniinta u taala dambiyada burcadbadeednimada ayna ku guuldareysteen doodii xeerbeegtida waxaa kale oo ku dooday in qareenadiisa ay ku guuldareysteen inay gacan ku siiyaan faahfaahinta codsigiisa ayna ku guuleysan waayeen inay ka xaajoodaan ama ay sharaxaan codsigiisa xaakimka ayaa sheegay in maxkamadda diiwaanka maxkamadda uusan wax taageeraa siineyn sheegashada Jaamac waxayna u muujisay in qareenada u doodaya ay soo jeedisay in codsiga 25 sano xarig ah in lagu xukumo xaakimka ayaa xusay in Jaamac uu cadeystay in aanu doonin in uu marqaati kaco dadkii dembiga kula jiray taas oo shuruud u ahayd codsigiisa maxkamadda ayaa sheegtay in hayso diiwaan gelinta in ninkaas iyo rag la socday ay u soo dhawaadeen marka Mareykanka uu leeyahay oo la yiraahdo US Ashland bishii April 2010kii kaas oo marayay gacanka cadan ayna rasaas ku fureen iyagoo adeegsanaya qoryaha AK-47 kadibna ciidanka Mareykanka saarnaa ay rasaas isaga celiyeen ilaa markii dambe la soo qabtay raggii burcadbadeedka ahaa ninkan Soomaaliga ah ee ku adeesan burcadbadeednimada ayaa hore waxa uu codsaday in laga fududeeyo xabsi daayinka lagu xukumay balse waxaa diiday xaakimka maxkamadda federaalka ee dalkaasi Mareykanka gudaha daawadiyaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle xilligaana faraha ka daawatay TV-ga shabeelle hadii uu ku dhaafay xadib ku daalacan kartaa barnaamijka ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka shabeelle TV waana kuma sentiin daawashada barnaamijkeena Thank you.